nabadeed wadayaal meel kasto aad joogtaan halkan waa channelka dabagalka wararka waa 14 bisha shanaad sanadka 2022 qodobada ugu waaweyn oo warkeenana waxa kamid ah xildhibaanada laba beel oo codadkooda uu ku tishanayo farmaajo oo musharaxiin kale u guuray Rable Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame guuleed iyo xildhibaanada Habargidir oo kulmay musharaxii labaad oo beesha Habargidir ah oo u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo qorshe culus oo Muqdisho ay ka wadaan siyaasiyiinta beesha Habargidir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu shaaciyay heshiis dhexyaala musharaxiinta qaarkood Saciid Deni haddii uu waayo xilka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu taageerayaa musharax uu ka doonayo inuu u magacaabo xilka ra'iisul wasaare ayaa ahlu sunnah oo lagu jibiyey oo dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Luusamareebo intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu durkaran warka channelka dabagalka wararka adeed ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sar muuqaalka like sar share gare oo la wadaag saaxiibada kuma san tahay ciinad kamid ay saaxiibada dhawey channelkan haatan warkii oo fidsanna musharrax madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo oo markala u tartamay xilka madaxweynaha soomaaliya ayaa xaalad adag ay ka soo wajahday xildhibaanada laba beelood oo codadkooda ku tashanayay kulan dhowaan farmaajo uu la qaatay xildhibaanada labada aqal ee beesha dir ayuu walaac ka muujiyey taageerada uu ka sugayay kadib abaal uu sheegay in uu galay waxaanu ka dalbaday in codkooda ay siiyaan ay u heliyaan xogtan uu helnay ayaa sheegaysa in musharrax maxamed cabdullaahi farmaajo oo lolihiisa musharaxnimo si weyn ugu tiirsanaa codadka xildhibaanada beelaha dir digil iyo berfle balse hadda xaalad culus ayaa kasoo wajahday markii laga war helay in xildhibaano badan oo beelahan ka tirsan ay aadeen musharaxiin kale doorashadii guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya oo ku fashilmay musharaxii ay wateen farmaajiye cabdicasiis laftigreen ayaa digniin hordhaca u noqotay kooxda ololaha doorashada madaxweyne farmaajo waxaana shakiga ugu weyn uu saaran yahay xildhibaanada beesha dir oo qaarkood farmaajo u sheegaya in dhankiisa ay jiraan balse laga yaabo marka ay warqadda ku ridayaan sanduuqa codadka in shakhsiyaad kale ay ku qorayaan sida dhacdaba doorashadii guddoonka golaha shacabka ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guuleed oo mar ahaa saaxiibka ugu dhow farmaajo ayaa waxaa aad u yaraaday saameyntiisa xildhibaanada labada aqal ee dirta waqooyi waxaana xildhibaanadani qayb ka mid ah ay taageero buuxda u muujiyeen musharax xasan cali kheyr qayb ka mid ah xildhibaanada digil iyo mirifle oo sidoo kale gacantiisa ka baxday madaxweynaha koonfur galbeed ayaa waxaa hadda si xor ah ay ugu kala qaybsameen taageerada musharaxiin kala duwan taasoo hoos u dhigtay codadkii badnaa ee farmaajo uu ku tashanay xildhibaanada beesha shanaad waxaa arrintooda ay wiiqantay markii Fahad Yaasiin lagu hor istaagay kursigii xildhibaannimo waxaana hadda soo baxday in xildhibaanada beeshani ay u kala qaybsameen musharaxiin uu farmaajo ka mid yahay codadka kooxda farmaajo ay ku tashanaysay in wareegga koowaad ay ka heli karaan 100 ilaa 120 ayaa hadda ay ka hoos mareen 100 siday sheegayso saadaashii u dambeysay iyadoo maalinta beriya Muqdisho ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya dhanka kale waxaa Muqdisho abaabul xoog la ka wada siyaasiyiinta beesha Habargidir iyagoo caleema saartay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble musharrax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal waxaana kulankaas looga hadlay xoojinta ololaha musharrax Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sida uu shaaciyay musharraxa waxaa kulanka uu daarnaa sidii awoodda laysugu geyn lahaa ololaha musharrax Cabdiraxmaan xilli goorsii horeysay uu tanaasulay Cabdikariin Xuseen Guuleed kulan daba socday kii aan la yeelanay madaxweynaha Galmudug aniga iyo walaalkay Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa maanta la yeelanay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka nagu matalaa yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaa intaas ku sii daray Cabdiraxmaan waxa uu ku soo dhammaaday guul waxaa lagu ballamay in awoodda laysugu geeyo ololahayga kulan kale ayaa imaanaya xilli beesha Habargidir ay riixayso musharrax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo isugu geynayso awooddeeda xilli hal maalin oo kaliya ay ka harsan tahay doorashada madaxweynaha Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed
ayaa ka haray tartanka doorashada isagoo u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaana arintaasi ka dambeeyay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kari Qorqor siyaasiyiin xildhibaano iyo ganacsato ka soo jira beesha Habargidir guuleedna tanaasulkiisa waxa uu si xoogan uga shaqeynaya sidii taageero ugu raadin lahaa musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidoo kale musharaxii labaad oo beesha Habargidir ah ayaa taageeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Dr. Abdul Nasir Abdulla Maxamed oo kamid ah musharaxiinta isku diiwaan geliyay xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa aqbalay cadaadiskii yimid beesha uu ka soo jeedo ee Habargidir oo dadaal ugu jirta in musharax kaliya beeshaasi ay ku yeelato tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya waxaan u mahadcelinayaa walaalkay Dr. Abdul Nasir Abdulla oo ii tanaasulay waxaan kale u mahadcelinayaa odayaasha ganacsatada siyaasiyiinta xildhibaanada ee dhalinyarada ka mid dhaliyay guushan weyn waa bog cusub oo siyaasadda Soomaaliya gaar ahaan tan Muqdisho u furmay waxaan rajaynayaa in guul taariikhi ah aan soo hooyi doono ayuu yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaciyay in musharaxii labaad uu tanaasulay Dr. Abdul Nasir Abdulle oo sidoo kale xilkan hore ugu tartamay ayaa ka mid ahaa musharaxiinta aan saameynta badan lahayn balse waxay niyad is u noqon kartaa musharaxa ay beesha Habargidir wadato ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Geesta kale musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka sababta uu isku soo sharxay iyo waxa uu qorsheysan iyo nooca iskaashi ee midowga musharaxiintu ay yeelan karaan xilliga doorashada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo rais u siiyay idaacadda VOA-da waxa uu ku sheegay in markii hore go'aanka midowga musharaxiinta uu ahaa in dalka doorasho ay ka dhacdo muddo kororsigana laga hortago sidoo kale waxa uu sheegay in musharaxiinta aysan ku heshiin in hal qof ama xisbi gaar ah la dhiso balse uu jiro isfaham hoose oo dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradku ay ku wajahayaan doorashada sidoo kale waxa wax laga weydiiyey suurtagalnimada inay isku tanaasuli doonaan oo xubnihii ku midaysanaa golaha midowga musharaxiintu ayaa la hoggaamiyay dhisi doonaan waxa noo socda wadahadal kaasoo ah in la iskaashado dadku sida isku leeyihiin dadka qaar siyaasad ahaan isku deeganayay kasoo galeen siyaasiyiinta qaarkood waa saaxiibo dhow marka qof kasta qofka u dhow ayaan hadda ku tashanay in uu kaashado ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidoo kale waxa uu sheegay in marka la fiiriyo sidee u dhacday doorashadii gudoonka labada aqal ee baarlamaanka aysan jirin fursad uu haysto madaxweyne farmaajo ducda kalena Saciid Deni hadii uu waayo xilka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu doonayaa inuu taageero musharax kaas uu ka heli karo ra'iisul wasaare waa musharaxii labaad oo isagoo ah madaxweyne maamul goboleed oo Puntland ah u tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya kadib Colonel Cabdullaahi Yuusuf Axmed 2004 Saciid Cabdullaah Deni waa siyaasi wasiir ka soo noqday dowladda Soomaaliya waxaana horey ugu tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya balse oo doorashada 2022 waxa uu ka mid yahay musharaxiinta ugu culculusa waxa uu dagaal aan waxba la iskula harin la galay farmaajo iyo maamulkiisa isagoo hoggaamiyay u ahaa mucaaradka dowladda waxaana garab iyo gaashaan uu noqday Axmed Madobe ugu dambeena waxa uu ku guuleystay dagaalkii siyaasadeed ee uu la galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo musharax madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo qodobadiisa ku sheegay in musharaxnimadiisa ujeedka ugu weyn ay tahay inuu farmaajo mar kale ku soo laaban Villa Soomaaliya taasoo ka dhigan dhamaystirka halgankiisa inkastoo codad badan uu haysto soo saartay xildhibaano aad u badan oo labada aqal ah oo kasoo baxay Puntland iyo Jubaland Saciid Deni hadii uu waayo xilka madaxweynaha Soomaaliya qorshihiisa labaad waa inuu helo ra'iisul wasaare inkastoo wareegga labaad ee doorashada madaxweynaha uu gaari karo haddana waxaa la rumaysan yahay in Saciid Deni halka ugu sarreysa ee uu gaari karo ama uu raadinayo ay tahay isbahaysi cod iyo xil isweydaarsi uu la galo mid ka mid ah musharaxiinta ugu codadka badan wareegga koowaad marka laga reebo farmaajo musharax Saciid Deni waxaa la filayaa inuu raajiciyo xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaana la saadaaliyay inuu aad ugu dhow yahay isbahaysi uu la galo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna wajahaya tartan adag oo kaga imaanaya farmaajo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Qeyre ugu dambeenna waxaa halay soo idlaaday dagaal qaatay 13 saacadood waa bergii hore ee shalay ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug saraakiishi hoggaaminaysay ciidamada dowladda ee shalay Dhuusamareeb kula dagaalamay oo halusuna ayaa xaqiijiyay in la soo gabagabeeyay dagaalka oo magaalada gudaha laga saaray maleeshiyaadkii halusuna sidoo kale ciidanka xoogga dalka garaan kuwa gorgor ayaa si nabad kula wareegay deegaanka Bohol oo ciidanka ahlusunnah ay ka soo duuleen shalay
gudoomiyaha dhismaha reeb Cabdiraxmaan geeda qorow oo warbaahinta la hadlayay sheegay in magaaladu ay nabad tahay dadkii ka qaxayna ay ku soo laaban karaan maadaama ciidamada dawladda ay si buuxda gacanta ugu hayaan sidoo kale gudoomiyaha waxa uu ka gaabsaday inuu faahfaahiyo qasaraha ka dhashay dagaalkii shalay waxaanu sheegay in gudii ay u saarayaan kadibna ay soo shaacin doonaan xogta qasaraha oo dhameystiran ciidamadii dhismaha reeb soo weeraray ee halusuna ayaa laba jiho uga baxay magaalada kadib markii looga taagroonaaday dagaalka waxaanay u kala baxeen dhanka bari iyo galbeedka magaalada waana labadii jiho oo markii hore ay ka soo weerareen saraakiil aan la hadalnay waxay noo sheegeen maxaabiis iyo gaadiid dagaal inay ka furteen kooxda isla markaana ay dhawaan soo bandhigi doonaan sidoo kalena ay faahfaahin buuxda ka bixin doonaan dagaalkii shalay waxaa jira khasaare xoog leh oo dhimasho dhaawacyo iyo burbur hantideed ah balse ilaa iyo hadda ma jirto tirakoob rasmi ah oo la sameeyay waxaana magaalada hore kaga cararay cinta badan dadkii ku noolaa oo habeenadii lasoo dhaafay digniino hordhaca ka helay xoogga ahlu sunna gudana saaxiibayaal waan dhegaynta wararka channelka dabagalka wararka asdeed ku cusubtay channelkan ku soo biiro subscribe sare muuqaalka laagsar share gareey oo la wadaag saaxiibada dadku maasan tahay inaad daawato warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doonno nabadgelyo